بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. داود يا الكسور وادا ورك هبين اي تلفزيون كرئيس قلبه اد كو داود دوتانا وحا كميدا دولدا او شيكتي ان هولغله لو ديلاي ان كبدن 20 حمود او كترسن على الشباب دمشا اي داو وع كدشاي دغال بيليد كدعي وقويغا مغالده غالكايو خرنتو غوبلكا مدوغ مدوغا افريكا او اقبلاي عودس اي ودرتي دولدا فدرالكا سوماليا كوخدا على الشباب او ويرر كو قادي سلدق خدمه دولدا اي كوليهين غوبلكا شبيلها دخي قلبداس اي كو كلا او فافاحسن اي اد كو داون دونتان وركيغي كوسو دوادا waahagaag daawadayaal sida hor dhac warkeeba aad ku daawateen dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan al-shabaab in hawlgal lagu dilay ciidamada dawladda ayaa hawlgaladan ka sameeyay deegaanka Sabiib ee ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay hawlgalo qorsheysan oo ka dhana kooxda al-shabaab ay ka fuliyeen deegaanada Sabiib Caanoole oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooy ee gobolka Shabeelada Hoose saraakiisha hawlgalkan hoggaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ay ka war heleen xubno ka tirsan kooxda al-shabaab oo isku urursanaya dawladka deegaanka Sabiib isla markaana hawlgalay ciidamada sameeyeen ee loogu dilay kooxda al-shabaab in ka badan 20 ruux oo al-shabaab ah gudoomiyaha deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeelada Hoose Maxamed Abuukar Ahmed ayaa waxa warbaahinta u sheegay in xubnaha al-shabaabka ay la dilay ay ahaayeen kuwo dhuumaaleysi ku ah kuwo dhuumaaleysi ku yimid dawladka deegaanka Sabiib isla markaana hawlgalka sidii loo qorsheeyay u dhacay gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka ay xogtan ay ka heleen isla markaana ay ku mahadsan yihiin garab istaagga iyo wanaagga ay u hayaan dadka shacabka dowladnimada Soomaaliyeed gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si amniga dalka loo xaqiijiyo isla markaana looga hortago kooxda al-shabaab waana sida uu hadalka gudoomiyaha u dhigay qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda dagaal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda al-shabaab iyadoona madaxda dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee dagaalkaas bogaadiyeen dhowaan ayaa waxa ay madaxweynaha kol uu safaro ku kala bixiyay qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya sida gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolada dhexe madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu ku guuleystay madaxtinimada Soomaaliya 15kii May wixii ka dambeeyay wuxuu ku dhawaaqay howlgal ka dhana kooxda al-shabaab wuxuuna madaxweynaha sheegay in howlgaladan ay sii socon doonaan isla markaana dowladda ay diyaar u tahay in dalka ay gacanta ku wada dhigto qaybo ka mid ah gobolka Shabeelada Hoose ayaa xilligan waxaa ku sugan kooxda al-shabaab waxaana mararka qaar ee dagaalo ay kaga hortagaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wuxuuna gudoomiyaha gobolka wuxuuna gudoomiyaha deegaanka Sabiib oo sheegay in maalmihii la soo dhaafay ee howlgalo qorsheysan ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeelada Hoose ugu dambeyn gudoomiyaha ayaa waxa hadalkiisa ku soo gunaarday in kooxda al-shabaab ay dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan dadka ku nool deegaanka Sabiib hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan fal walba oo kooxda ay dadka shacabka ay ku dhibaateynayaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeelada Hoose ayaa ciidamada dowladda waxa ay xilligan ay ka wadaan howlgallo qorsheysan isla markaana lagu xaqiijinayo amniga qasaare isugu jira dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay wqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug dagaalkan ayaa asalka ku haya arrimo la xiriira isqabqabsi dhanka dhulka ah sida warkan ay ku faahfaahinayso xaawi xilkas warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta laba maleeshiyo beeleed ku dhexmaray wqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dagaalka ayaa asalka ku haya arrimo la xiriira muran dhuleed waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in dagaalka ay ku dhinteen ilaa 3 ruux 4 kalena ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo ka mid ahaa dhinacyadii dagaalamay xiisad dagaal ayaa maanta laga dareemayaa aagga hotel Sugule ee wqooyiga magaalada Gaalkacyo halkaasi oo ah goobtii lagu dagaalamay iyadoo goobaha qaar ee ganacsigana ay maanta xiran yihiin laamaha abniga Budlaan ee wqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa wali ka hadlin iyaga oo muranka dhuleedka la xiriira ay waayadaanay ku soo bateen deegaanada gobolka Mudug oo ay kala maamulaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Budlaan dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale ay dagaalo uga dhaceen deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ha yeeshee Budlaan iyo Galmudug ayaana wali u keenin qorshe cad oo looga hortago
tagaayo dagaal beeleedyada abniga magaalada Gaalkacyo ayaa mudooyinka u dambeeyay ahaa mid soo wanaagsanaanayo marka laga reebo kooxaha falalka abni darre ee ka geysanaya gudaha magaalada sida kooxaha isticmaala waxyaabaha maanduuriyaha marka laga reebo abniga magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid aad u sii wanaagsanaa midowga Afrika ayaa aqbalay codsi ay u dirtay dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha midowga Afrika ayaa golaha amniga ee qaramada midoobay waxa ay u direen codsi ku aadan sidii loo kordhin lahaa ciidamada admis ee ka howlgala gudaha Soomaaliya golaha midowga Afrika ayaa waxa kulankii 1221 ee la qabtay 12kii bishii November ee sanadkan 2022 waxa ay ku tixgeliyeen codsi ka yimid dawladda federaalka Soomaaliya oo ahaa dhismaha ciidamada ka howlgala gudaha Soomaaliya ee midowga Afrika kuna howlgala magaca admis gudoomiyaha gudiga midowga Afrika Muusa Faki ayaa waxa uu gudbiyay qoraal ku aadanay golaha amniga qaranka midoobay si loo tixgeliyo kordhinta dhismaha ilaa iyo 2000 oo askari oo howlgalada admis ah wixii ka dambeeyay bisha December ee sanadka 2022 waxaan xaqiijinayaa taageerada codsiga dawladda federaalka Soomaaliya ee ah in la kordhiyo ciidamada admis wajiga koowaad ee dib u habaynta dhismaha 2000 oo askari oo admis ah laga bilaabo 30ka bisha December ee sanadkan 2022 ilaa 30ka bisha Luulyo ama bisha Janaayo 2023 iyadoona dib u eegis lagu sameynayo waqtiga howlgalka iyadoo sidoo kale dib loo xaqiijinayo balanqaadyada ah in la joogteeyo taariikhda bixitaanka 30ka December ee 2024 yuri gudoomiyaha midowga Afrika midowga Afrika waxa uu soo dhaweynayaa wada shaqeynta ku aadan midowga Afrika iyo golaha amniga ee qaramada midoobay ee ku aadan u doodista dawladaha xubnaha ka ah midowga Afrika iyadoo ujeedadu ay tahay in la abaabulo dhaqaalaha iyo agabka kale ee loo baahan yahay si loogu taageero waajibaadka admis iyadoo la xoojinayo awoodaha howlgalka midowga Afrika ee admis midowga Afrika waxa uu sidoo kale bogaadinayaa dadaalada dardargelinta ah ee dawladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab waxana uu dhiirigelinayaa dawladda in ay si isku mid ah ay u sii laba jabaarto dadaalkeeda ku aadan isku dhafka ciidamada si ay si hufan ay ugu mas'uuliyad u qaadaan oo ku aadan dhanka amniga iyadoona ay sheegeen in loo baahan yahay in mas'uuliyadda amniga oo dhameystiran ay hantaan ciidamadu marka loo eego ciidamada shisheeye ee ka baxaya gudaha Soomaaliya bishii April ee sanadkan ayay ahayd markii ay ku dhawaaqeen howlgalka admis in markaasii gudaha Soomaaliya ay ka baxayaan kadib markii uu dhamaaday waajibaadkoodii AMISOM dawladda Soomaaliya iyo midowga Afrika ayaana isku raacay in howlgalka admis uu dhamaado sanadka 2024 kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada dawladda dagaalkan oo saacado badan qaatan ayaa waxa uu Al-Shabaab ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka waxa uu ku dhaxmaray deegaanada Eeldheere iyo Buraale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere saacadihii la soo dhaafay ayaa dagaal badan oo saacado qaatay waxa uu ku dhaxmaray deegaanka Eeldheere iyo Buraale oo hoostaga degmada Aadanyabal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee Macbisleeda ayaa waxa ay dagaal kaga hortageen kooxda Al-Shabaab waxaana xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaas iyo ciidamada dawladda oo dagaal saacado badan qaatay ku dhaxmaray dagaalka ayaa waxa ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar gaadma ay ku soo qaadeen goobaha ay ku sugnayeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka ee Macbisleeda loo yaqaano waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday saacado badan gudoomiyaha degmada Maxaase gobolka Hiiraan oo kamid ah mas'uuliyiinta ku sugan furmaha dagaalka ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay dad badan kaga laayeen isla markaana meedadkooda oo maanta ay soo bandhigi doonaan gudoomiyaha ayaa waxa uu hadalkiisa inta ku daray in howlgalada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay sii socdaan isla markaana loo baahan yahay ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ee Macbisleeda ee howlgalkaasi naftood hornimo ay ugu qayb qaataan
dhawaan ayaa qayb ka mid ah gobolka Shabeelada dhexe waxaa ka socday dagaal beeleed u dhaxay dad deegaanka isla degan isla markaana colaad ay dhaxmartay waxana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hir Shabeelle iyo imaamiyada dhaqanka ee duubka ay kula taliyeen in dadka walaalaha ee dagaalka u dhaxeeya ay halkaas dagaalkooda ku joojiyaan qayb ka mid ah gobolka Shabeelada dhexe ayaa xilligan waxaa ka socda howlgalka dhanaal shabaab iyadoo dagaal beeleedii halkaas ka socday ay joogsadeen waxana madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ee kula dardaarantay in dadka deegaanka ee walaalaha ee halka meel wada degan ee dirirtooda ay soo noqonin loona baahan yahay in dagaalka la weeciyo al-shabaab waana sida hadalka duubka dhaqanka iyo masuuliyiinta dowladda ay u dhigeen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii dagaalka u xoojin lahayd maadaama dagaalka uu xilligan u yahay mid si daba dheeraaday waxayna dowladda sheegtay in dagaaladan ay noqon doonaan kuwo miro dhala isla markaana dadka shacabka looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan dagaalada ka dhanka kooxda al-shabaab laamaha amniga Puntland ayaa kulan ka yeeshay amniga magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland kulanka ayaa waxa ka qayb galay taliyaha saldhiga garoonka diyaaradaha Garoowe iyo taliyasha booliska ee magaaladaasi Garoowe iyadoona kulankan diirada lagu saaray xoojinta amniga iyo howlgalada ka socda magaaladaasi Garoowe iyo daafaheeda laamaha amniga gobolka Nugaal ayaa waxa ay kulan ka yeesheen xaaladaha amniga magaalada Garoowe ee caasimadda waa maamulka Puntland ku simaha taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal taliye ku xigeenka qaybta gobolka Maxamuud Muuse Bile ayaa waxa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga gobolka Nugaal iyo howlgaladii ugu dambeeyay ka socday deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe kulanka ayaa waxa ka qayb galay taliyaha saldhiga garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe Axmed Cabdi Xirsi Jeego iyo taliyasha saldhigyada magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland shirka ayaa waxa si gaar ah diirada loogu saaray xoojinta amniga magaalada caasimadda oo ah Puntland iyo howlgaladii ugu dambeeyay ciidamada booliisku ay ka sameeyeen daafaha magaalada laguna xoojinayay ka hortaga falalka guracan ee lidiga ku ah amniga iyo la dagaalanka waxyaabaha amniga duuriya oo ka ganacsigoodu muddooyinkii dambe ku soo badanayay deegaanada Puntland iyadoo sidoo kale looga hadlay sidii loo yareyn lahaa weerarada ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda Daesh ay ka geystaan deegaanada Puntland iyadoona si gaar ah diirada loo saaray sidii loogu hortagi lahaa weeraradaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwa argagixiso kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ahna taliye ku xigeenka qaybta gobolka Maxamuud Muuse Bile ayaa sheegay in ay muhiim tahay xoojinta amniga dalka isla markaana laga hortago falalka amni darro ee xilliyada qarkood ka dhaca daafaha magaalada Garoowe iyo gudaha magaaladaba intii uu socday kulanka ayaa waxaa si wada jir ah warbixin looga dhageystay taliyasha saldhigyada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland kuwaas oo ka warbixiyay isla markaana warbixin dhameystiran ka dhiibay amniga gobolka Nugaal iyo deegaanada kale ee hoos yimaada waxaana laamaha amniga Puntland ay isku raaceen sidii looga hortagi lahaa falalka amni darro ee halkaas ka dhaca oo qaarkood la tilmaamay inay geysteen rag waxyaabaha manka duuriya isticmaala kuwaas oo xilliyada qaar deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe ka geysta falal amni darro iyadoona weeraradii ugu dambeeyay ay qayb ka ahaayeen weerar lagu qaaday guriga gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland kaasi oo la sheegay in rag hubaysan oo waxyaabaha manka duuriya isticmaalay ay weerar ku qaadeen hase ahaatee weerarkaas ayuu ka badbaaday iyadoona la tilmaamay in askar ka tirsanaa ciidamada Puntland oo ilaalo ahaa ay weerarkaasi ku waxyeeloobeen gudaha daawadayaal urkii habeen oo kala socoteen telefishinka caalamiga Race TV waa nagaantahay nabadgelyo